kulanti wacan oo wanaagsan dadka aan daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos ah idinka soo gudbinayno studioheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan kooban daawadayaal ee idinku soo foole ayaa waxa aanu kaga hadli doonaa dhibaatada ay leedahay in dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminaan in markasta ay gacanta hoorsadaan oo ay beesha caalamka ay ku hadaaqaan ama halqabsi ay ka dhigtaan dhib kasta iyo abaar kasta oo soo gaadha in qeyladhaan ay ku dhuftaan ay markaasi beesha caalamka weydiisanayaan in gargaar la siiyo. Haddaba beesha caalamka maxay iyada lafteedu dana oo ugu jira gargaarka iyo musaacidooyinka ay dadka baahan u geeyaan? Waa in iyana laga fikiro dhinaca kale, bal waxaa iyagana faa'iido ugu jira dad intaa cabanaya in gacanta wax loo saaro, in gargaar la gaarsiiyo. Sidaan u ognahay daawadayaal, ama sida caadada ah hay-adaha gargaarka bixiya ama musaacidooyinku waxa ay gargaar bini'aadnimo u fidiyaan inta badan dadka ku waxyeelooba daadadka, fatahaadda biyaha, dhulgariirka, abaarta iyo weliba masiibooyinka dabiiciga ah waxyaabaha ay keenaan. Waxa kale oo ay gargaar ay u fidiyaan oo ay gaarsiiyaan dadka ku waxyeelooba ee ka soo qaxa marka ay dagaallo dhacaan. Haddaba maaha uun in hay-adahaasi ay gargaar dadka gaarsiiyaane waxay adduunyada gaarsiiyaan wararka dadkaasi gargaarka u baahan ee ku waxyeeloobay masiibooyinkaasi dabiiciga ah ee ay waxgaarsiiyeen ama waxgaarsiiyaan. Waxay u dan leeyihiin in markaasi wararkaasi oo u badan sawiro iyo videoyaal in dadkii gargaarka loo geeyey oo gacanta loo saarayo wixii la siiyey ee loogu yaboohay in markaasi ay sawiro ka qaadaan oo ay caalamka ku faafiyaan. Hay-adahaasi waxay iyagu dhinacooda leeyihiin, waxaanu sawiradaasi iyo videoyaashaasi u qaadnay in dadkii dhaqaalahaasi ku yaboohay ee soo ururiyey in ay arkaan in dadkii xaqa u lahaa ee raashinka iyo gargaarka nolol ku dhiibay in aanu si toosa u gaarsiinay oo aanan leexsan. Haddaba qiso ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal, ka dhacday waqooyiga caasimadda Suudaan ee Khartuum tuulo ku taalla. Halkaasi ayaa sida aad wararkaba kula socoteen waxaa ka dhacayay maalmihii u dambeeyey ama toddobaadyadii u dambeeyey fatahaad iyo daadad xoog leh oo geystay khasaare mood iyo noolba leh. Gobolka lagu magacaabo Jaziira ayaa tuuladaasi ay ka tirsan tahay, waxaana gaadhay dhibaato iyo khasaare, burbur hanti dadeed, iyo weliba xoolo iyo dad fara badan oo daadadkaasi ay waxyeeleeyeen amaba ay qaadeen qaarkood. Dowladda Suudaan ayaa daawadayaal markaasi qeyladhaan ku dhufatay oo adduunyada ka codsatay in loo gurmado tuulooyinkaasi iyo deegaanadaasi daadadku ay qaadeen ee dhibaatadu ay ka taagan tahay, iyadoo markaasi cunto yari laga soo sheegay oo dadkaasi wax oona iyo ay markaasi waayeen. Waxaa haddaba gargaarkii ugu horreeyey ka soo jawaabay jimciyad ka tirsan waddanka Sacuudi Arabiya oo tuuladaasi diyaarada ku geeyey gargaar aada u ballaaran oo markaasi loo baahiyey, ay doonayaan in ay u qaybiyaan qoysaskii ku waxyeeloobay dhibaatooyinkaasi. Haddaba maxaa dhacay intaasi kadib? Raashinkii markii dhulkii la dhigay ee la goglay ee loo qaybiyey qoys qoys, xisaabtii ee dadkii loo yeedhay ayaa dadkii ay diideen iyagoo isku duuban oo ay yidhaahdeen gargaarkan iyo musaacidadan ma rabno mana qaadanayno ee dib ha loogu celiyo dadkii soo dhiibay ee Sacuudi Arabiya. Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye markii jimciyadaasi ama hay-addaasi samafalka ee gargaarkaasi waday ee Sacuudi Arabiya ka soo qaaday ay dadkii tuulada ka codsadeen in qof kasta uu raashinka qaadaya ama qaadanaya in hay-addu ay isla sawirto isagoo markaasi raashinkii qaadanaya oo gacantiisa ay soo gashay. Qoysaskii ayaa markaasi sawiradaasi iyo videoyaashaasi diiday oo ku gacan sayray oo yidhi haddii aad si daacada
oo lillaahinimo aad noo siinaysaanna ahlan wa sahlan. Haddii sawiro iyo fideo aad doonaysaan in aad adduunyada ku baahisaanna waxay noqonaysaa istusnimo. Annaguna ma doonayno in sawirada qoysaskayaga iyo haweenkayaga in dibadda la soo dhigo oo la gudbiyo. Nin ka mid a dadkii ama afhayeenkii dadkaasi u hadlayay ayaa waxa uu yidhi, tani waa musaacido ka timid waddanka Sacuudi Carabiya kuna wajahnayd dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii biyaha iyo daadadka iyo roobabkii laxaadka lahaa ee ka da-ay gaar ahaan gobolkaasi Jaziira. Hase yeeshee, annagu raashinkaasi iyo cuntadaasi qaadan mayno ee wax loo celiyo dadkii ay ka timid. Afhayeenkaasi wuxuu intaasi ku sii daray waxa uu yidhi, waa ihaano in qoysaskeenna sawiro laga qaado. Waanuna diidnay in sawiradaasi haweenka iyo ciyaalkayga laga qaado oo loo gudbiyo caalamka iyo adduunweynaha. Dadka haddaba tuuladaasi kasoo jeeda waqooyiga caasimadda Khartuum ee Suudaan waxa ay eegayeen karaamadooda iyo sharaftooda in aan markaasi iyaga oo la quursanayo oo aragtidooda ah in raashinta gacanta loo saaro, la sawiro oo dibadda la geeyo oo dadkii dhibaatadu soo gaadhay loo arko dad tuugsanaya ama dawarsanaya. Sharafteedu waxay ku jirtaa gaajo iyo haraad inaan ku joogno oo ama aan ku noolaano ama aanu ku dhimanno. Daawade marka haddaba dadkaasi tuuladaasi Suudaan waqooyigeeda ku taala caasimadda dhinaca Khartuum marka la barbardhigo dadkeena Soomaaliyeed oo iyagu markasta ku hadaaqa soona bandhiga isla markaasina carabaaba oo markasta ay hadlayaan ku soo dara beesha caalamka iyo hay-adaha samafalku waa inay naga soo gaadhaan annagoo gaajo iyo haraad u dhimanay, ayaad arkaysaa in dadka Suudaan ay gunnimadii gobonimo ay ka doorbideen iyadoo dadka Soomaaliyeed ay hay-adahaasi sawiro ka qaadaan dadka ganacsatada ah iyo kuwa samafalayaasha ee Soomaalida laftoodu in ay sawiraan hooyo Soomaaliyeed oo caagad saliida oo 3 litir la siinayo oo markaasi joornaal kasta iyo idaacad kasta ay sawiradii dib u soo qaataan.